صلى على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. مانتو تاريخ تاي تومانكي بشي فبراير اما فبراير لبدا كون يصدح حتنكا وحنا هلكان دوني ان كلو وداغو كمتين يار يار او كوسابسان حالده لاسعانود جوبيده مانتي سدو يهي iyo informationkeeda. Maanta waa maalintii shanaad ee dagaalka lanagu soo qaaday uu ka socdo magaalada Lascaanood, taasoo maanta lala beegsaday goobihii cibaadooyinka ama lagu tukanayay masaajidada sida masaajid Huda oo dadna ku dhaawacmeen. Masaajid wax gaadhay salaada Jimce iyadoo lagu jiro ama la isku lagu jiro khudbadeedii iyo masaajido kale oo deegaanka ku yaala. Waxaa kaloo la beegsaday guryo dad si filay deganaayeen oo ay waxyeelo badan kasoo gaadhay, dadna ku dhaawacmay. Runtii hawshaas weli dhibteedu weli ma istaagin. Haddana sidaas ay tahay, waxaa lagu soo qulqulayaa ama lagu soo biirinayaa ciidamo kale oo xoog ah iyo kaarayaal iyo beebayaal magaalada Guddoomiyadka la soo fariisiyey, islamarkaana aan filayno in berito ay qaadi doonaan dagaalka si weyn ka weeye shantii cashee lasoo hayay ama lasoo dhaafay lagu qaadi doono magaalada. Taasoo aad mudo runtii inay kasoo horjeedo. Markaan fiirinay war saxaafadeedkii kasoo baxay wasaaradooda ama qoladooda u hadasha wasiirka sheeganaya maanta soo baxay inay muujinayso in waxay alaal waxay halka ku sheegayaan inay tahay mid ay ku xalaalaysanayaan inay dagaal culus ku soo qaadaan kuna tirtiraan ama damage weyn geystaan magaalada iyo bulshada ku nool. Sidan hore uu sheegnay, meesha tan waxaa jooga waa dadkii Ilaahay ku umay, waa dadkii reer Lascaanood ee dadka deganaa deegaanka u ahaa oo qaadan waayey ama ka dhiidhiyey wixii lagu sameynayey tacaadiyaadka lagu sameynayey 15 sano lasoo dhaafay. Wax cid kale oo joogta ma jirto. Waxba maamulkaasna yuusan isha ka lalin, gacmasha shayna kuma jiraan, argagixisana meesha ma joogto. Waxaa jooga waa dadkii deegaanka deganaa ee Ilaahay ku umay, meelna aan ka tegeynin, una dagaalamayo xuquuqdooda iyo waxay xaq u leeyihiin laguna xoogi karaynin. Marka taas waa taas waxa jiray hay-adaha caalamiga ah ama international communities-ka oo wada hadal nala waday in bal xaggaygana aanu xabad joojin iyo wada hadal aanu la yeelano maamulkaas Muuse Biixi. Wada hadaladaas waxaad moodaa iyaga laftigeeda maanta inay sii fogeynayso war saxaafadeedkan kasoo baxaya oo runtii muujinaya in cadaawaddu sii kala dheeraanayso, aysan lahaynna rajo wada hadal, aysan ka muuqan. Marka kolley waxaan u sheegaynaa adduunweynaha iyo ciddii kale ay quseyso iyo beesha caalamkaba, markastaba anagu nabad baan ugu fadhinay, nabadna diyaar baan u nahay markastaba, xabadna markastaba diyaar baan u nahay in la joojiyo. Laakiinse Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay adduunyada u sheegayaan iyo falka ay qaadayaan waa laba kala duwan. Marna kama goona in uu deegaanka ka nabad uu ciidamadiisa ugala baxo xabad joojina ka sameeyo. Marba meel kale isku qaadaya. Marka taasna insaa loola socdo, dadkan meeshan jooga maaha dadkii argagixisa ahaa, dowlada kale ma joogaan, xulufo kale naguma jirto, dowlado kale ama baadhiyo kale ama xisbiyo kale naguma dhex jiraan. Waa dadkii deegaankan deganaa, Ilaahayna ku uumay una taagan midnimadooda inay ku qaataan wixii ay isla qaateen, kuna caddeeyeen declaration-koodii ama bayaankoodii kasoo baxay bisha 6-deedii. Marka intaasaan doonaynaa la wadaagno. Waana salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ducooyinkiina iyo taakulintiina iyo taageerooyinkiina na soo gaarayna aad baad uga mahadsantihiin. Waan idinka ducaynaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.